deegaanka dhoboolaq oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa waxaa laga hirgeliyay ceel biyoolyo tiro badan kaasi oo ay ka faa'iideysan doonaan dadka ku dhaqan deegaankaasi hadaba arrintani waxaa si weyn uga shaqeeyay oo dabada ka riixayay in ceelashaasi la sameeyo Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xiiray Aadan Siiro oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliland sheekha oo goobtaasi ka hadlay waxa uu yidhi waxaanu taaganahay tuulada dhoboolaq oo runtii dooxi dhiidhi yahay oo roob badan ilaahay subxaanahu watacaala ugu nicmeeyey meelo badan oo dadkeenna jilicsan ay degan yihiin baa jira laakiin meelaha dhibaatadoodu waxay noqotay ceelka marka laga qodo waqti unbaa laga cabay kuwan waa kuwii awgeydeen ee jiilaalkii oo cad kumaankum hawd ka yimid iyo qaar waqooyi ka yimid iyo qaar bari iyo galbeed ka yimid ay ka cabayeen sababtuna taa weeyey halkan maanta waxaa lagu dhagax dhigi doonaa ceelal badan oo qaybna qofka khayrka badan ee soo bixiyey uu faacilul khayr naftiisa iyo ehelkooda oo waalidkeeda iyo walaaladeed ay ka mid yihiin ayay la baxday inantaasi oo runtii magaceeda la asturayo inantaasi horena ceelal badan bay meeshan uga qotay oo ay dad wanaagsan oo muxsiniina uga soo qaaday waxaanu leenahay ilaahay caafimaad iyo mustaqbal wanaagsan iyo caruurta iyo wax walbayn ilaahay u barakeeya aanu halkan uga ducaynayna waxa kaloo runtii halkan lagu dhex dhigayaa maanta afar ceel oo kale mid waxaa soo dirtay caasha sheekh cawaale oo runtii u bixisay inanteeda oo marxuumaddii dhimatay ilaahay u naxariistay caasha waxaanu leenahay waa taa maanta la dhagax dhigayo ceelkii aad inantaada u soo bixisay ilaahay qarbiga inuu ugu nuuro ayaanu ilaahay subxaanahu watacaala uga baraynaa miisaanka xasanaadkana uu ugu daro su-aashana ilaahay ugu fududeeyo waxaa kaloo halkan dadka ceelashooda la dhagax dhigaya ka mid ah inanta loo yaqaano sahre ismaaciil askar iyada iyo hablo kale riyaad bay ka soo direen ceelkii maantaa la dhagax dhigayaa insha allahu tacaala waana arki doontaan ceelashii aad soo aragteen ee la furay waa kuwa ogeydeen ee biyahoodii maanta la arkayay xoolihii ka cabayay horena aanu idiin tusnay dadkii ceelasha loo qodayey waxaanu leenahay ceelkan waa waqfi qofka wuu ka faa'iideysanayaa waa qofkii ilaalinaya waa qofkii sabadiisa ay ahayd laakiin dadka oo dhan buu ka waraabinayaa wixii baahan marka waxaan leeyahay dadkaasi khayrka badan leh ee ceelashaa soo bixiyay aad iyo aad baa u mahadsantihiin wajasaakumullahu khayran odayaasha deegaankaasi ayaa ka mahadnaqay ceelashani loo sameeyey waxaana sheegeen in dhegkooga ay ceelashaasi ilaalin doonaan iyagoo sheekh aadanna uga mahadnaqay dadaalka uu inta badan la daba taagan yahay bulshada somaalilan waxaan ugu ducaynaa iflaha soo diray ee khayrka badan in ilaahay halkay ka soo saaran ilaahay wax khayr leh uu geliyo ayaan ugu ducaynaynaa tacabkooda ilaahay uu xasiliyo wasaaqada ilaahay u badiyo ubadka ilaahay u wanaajiyo qabriga ilaahay ugu nuuro annagana ilaahay uu bqarasa khayr naga siiyo biyahaasoo biyo aanu kadbanno oo aanu ka faa'iidaysano ilaahay uu naga siiyo sheekh aadan ka soo qaaday khayrkiisu uu badan yahay cimrigiisa alla ha raajiyo cilmisa alla ha wanaajiyo wasaaqada alla ha wanaajiyo ubadka alla ha wanaajiyo hablahaa soo bixiyeyna ilaahay iyagana ha ku nimceeyo intii aakhire waqfi loogu bixinayana ilaahay jidka ha ugu nuuro sidaa uu aadan noo sheegay unbaanu annaguna mas-uul aan uga noqonaynaa nuu ilaalinaynaa ciddii maanta waqfiga noo keentay oo aanu u baahnayn run ahaantii oo dad iyo dunyaba loo baahnaa ilaahay waxaan u baraynaa subxaanahu watacaala inuu jannadii fardoos ka waraabiyo sheekha maanta ma garanaysaa dee isaga laftarkiisu lagu soo hagaajiyay hawshaa noo soo galayna isagana ilaahay caafimaad baan u barinay cimri dheer baan u barinay inaanu dar yeelno inaanu ilaalinno in maanta cid kasta u baahna ay ka faa'iidaysatoonanu cidna ka xigtaysanin ayaan anaguna ballan qaadayna batri koosaar maxamuud telefishinka star hargeysa